marka ana inta sunba ka hadlay muhiimad waxa waay ina wixii aragteen guys taasun bay heedantayda waana helay alxamdulillaah may caasho toobiga dadka taat fiiri caash toobiga dadka taat tustaada aad ka kor ugu baxday kabar caasha qolka saaba caasha waxa ka baxay laakiin wixii soo ina sheega ma ina ka baxay هل waxa jecelan taqaana hal mid baaqaana moogtaa qofka rabo inuu hadlo aniga ma aamusiyo never ever aniga nama jecelan oo hadlayo qofka aamusiya whatsappta tana caayshana waa salma jaamacay salma jaamacay whatsappka wax ka dhaha moogtaa illa hadalka etoobiga karabta e ka dhaadhiciso lagama yaab aamus inaad tiraado beento ay ka gubataa caasho wallahi wallahi ani waa nabca qofkii aamusay caasho beena ka sheegay caasho beena ka sheegay wallahi inay ka yeelayna ku dhaa ilaa waa ka waa aniga deganay ani hadda ay caysid ani hadda indhaha cali iga tufto waa yeelaya laakiin waxaan arkin urin hadii lagu dhaho caasho anaga wasna qana caasho anaga ma qaslo socona saaxiib oo ku ogaa saaxiib macaan insha Allah digeysho habibti ha ha war macaan ha نايا سلماي دتك حنوسن يا ايغو سو روح شوش عبد ام ام تي اسمه دمحان كان ولا الام تي ام تي انا شاطيين بدي شاطي انا عندنا مطور عندنا واحد كل دتك سو قبل يدها يا قف كانو غرانيا هدا بارلين انا سو قبطي انا حسن معلا سلماي ما مجيده انا عشان كنت تيجي لي سو قبطي انا يا سو قبطي انا مرك عاشه سو قبطي عايشه سو قبطي من الساعه بارلين سلماي سلمى ما دمتي اذا مشان كومنت قال شوش عبد ام ام تشيس نا ورياده شاتي با سلمى سلمى اي ديبت خوغا يرو مارته هديهو ريركي مرك كورك هدي ام تشي وتا ساعدا والله يقصد هو ولا عليه انا ما تقانا سلمى سلمى صح صح ما تقانا ايه ايه يسوع انا ما دام عمل درادي انا رت انا يقود ديده كورن انا وحكي قد ما عمل انا كان نقضي يسوع قر قلد ان كان نقضي يسوع والله هو كان يا عبد النور قليفين ويدل شيكو قرت بارلين لحنا ديفيريا هو بارلين انا وحناقسن ايسو كور جيرته موقتا بارلين وقفته لفه لفه هره اي تقانا يعني دادكيغا فاميلكيغا دا تقانا way soo kore way ku qeylina ama luqa iga qeylinaysa aniga dhikara isku riday waxay tiraahdaa bay isma fahmi karno oreyga tag saa ku dhaadeba is fahmi karaa waxay wax fayrisid biya iyo faqlisid biya iyo qof soo fiisid biya way tiraahdaa wala wax xusuusta dadka kaliya way soo dir jiray wallahi billahi kala magaasa marka arkada cabaadkeeda bawaagi dab waxa sameeyaa waa yeelaa markii dab si sanad u tee waa im xushmeena sinniya xitaa wax yar oo asxaan wax taa xushmad ku jirto miya marka waxaan ku raabaa macaan talafalafa hor aan ugu maqan anuu horta mid calaashay dulmi ma yeelan adeer dulmi ma yeelan dabitaan ma yeelaa baa qofna waxaan yeelay aanu sameeyo mo dhahaba waad sinin manale.